Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Warbaahinta madaxa banaan way mahadsan yihiin kul warbaahineedkan isku yarnay. Waxaanu doonayna in la wadaagno maalmihii dhawaa iyo umuman si guudba waxaad moodaysaa in xarig uu nagu soo batay oo ugu dambeeyay Cabdimaalik Sheekh Muuse Cordoon oo xalay maa habeen hore magaalada Burco laga xiray. Marka waad horta waan cambaareynaa Cabdimaalik xarigiisa, waxaana ku cambaareynaa inaan sifo sharci loo marin. Waxaa soo baxaysa inaan laleeyahay xariga Cabdimaalik waxaa buddhigu ah jawaabidu uu ka jawaabay shirki jiraayid ama kulan warbaahineedkii madaxweynuhu xafladdu ka hadlay uu ku difaacayay arrimihii uu Cabdimaalik Maryahanba ka hadlayay dhaqanka iyo diinta suuban dadka islaamka haystaan uu lahaa dad caqiidada islaamka kasoo horjeeda baa institutionadii dowladda ama institutionadii public ahaa ee dowladda Soomaaliland hoos imaanayay maamulaysay soo dhex galay marka ha laga fiijignaado. Marka madaxweynuhuna waa kii hadlay, Cabdimaalikna madaxweynuhu ka daba hadlay. Marka xadhigaa waxaanu u sibir saarnaa u aragnaa inuu buddhig u yahay maxaad madaxweynaha ka daba hadashay. Hadday taasi run noqoto, sida qoyskiisu iyo dadkii shaqo wadaagta Cabdimaalik ay sheegeen ay run noqoto, waxa weeye ceeb weyn weyn oo madaxweynaha dulhoganaysa. Madaxweynuhu haddii uu cid ku xidhayo way hadashaa ama way ka fikir duwanaatay. Sidii hore loo sheegay, Muuse Bihi maanta jeel kama baxeen, xabsi kama baxeen. Waayo waan ognahay inuu muddo badan mucaarad ahaa, muddo badan madaxweynayaashii dalka soo mara oo dhan cagaha qabtay, muddo badan la dagaalamay, af iyo adinba kula dagaalamay. Marka dee qofka noocaasa, asbaabta noocaasa lahaa inuu maanta yidhaahdo waa la iga reyi duwanaad ama warbixinaan sheediy ama hadalan sheediyeba commenti iyo aragti laga dhiibtay oo waan ku xidhayaa, ceeb bay madaxweynaha qabtay. Hadday runtahay weeyaan sidaa sheegeen ehelkoodu, sida sheegeen dadkii shaqada daagtaa, waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay soo caddeeyaan asbaabta Cabdimaalik loo xiray. Cabdimaalik waa muwaadin, waa samafale, waa saxafi, xaq buu leeyahay dalkan inuu ku noolaado si nabadgelya. Dastuurkan u damaanad qaaday. Waxaa ceeba oo ceebta labaada in Cabdimaalik ma markii labaada la xiray Burco lagu xiray, haddana laga soo dhaadhiciyey, Mandheera la keenay, gobolkiisa laga soo qaaday. Waxay caalami su-aal ku tahay hay-adaha garsoorka dalka, ayay caalami su-aal ku tahay Burco goormay noqotay meel aan lagu aamini karin qof muwaadin oo la xiray. Saldhigyadeeda iyo jeelasheeda iyo maxkamadaheedu albaabadaha laisugu soo laabo, haddaynay institution-ka Soomaaliland iyo cadaaladda Soomaaliland Burco gaarin, albaabadaha laisugu soo laabo ha la yidhaahdo Burco waxa weeye xaalad kale weeyaan oo aan ahayn xaaladaha saaxil iyo murugo jeex ku shaqeeyaan, xaalad kale ku jiraan oo dadka laguma aaminayo. Dhaqanadaas oo nagu soo batay in dadka laga soo qabto goboladooda iyo gobollo la keeno kale, waana nidaamkii dictatornimada, in qofka lagu ciqaabo deegaankiisa deegaan aan ahayn, ehelkiisa ciqaab ku tahay, isagay ciqaab ku tahay, waxay ceeb ku tahay institution-ka dowliga ee deegaanka qofkaasi joogay uu deganaayo ku noolaa. Marka dee taasina foolxun bay ku tahay hay-adaha garsoorka Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in maxkamaduhu noqon qaar u adeega dulmiga. Oo Cabdimaalik waxaa loo haystaa waa dulmi cad, sida cad iminka oo aan ka leexleexasho lahayn. Qofka dastuurku wuxuu sheegayaa qofna lama qaban karo hadduunu faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeed Cabdimaalik kula jiray farax lama hayo. Oo dee waan maqli lahayn oo dee waxa weeye waan ogaan lahayn. Xoriyadiisana qofka lagama qaadi karo. Suurka damaanad qaada qofna xoriyadiisa lama qaadi karo. Inta xeerku siiyey xabuuq dastuurku wuxuu sheegayaa qof walba reygiisu dhiiban karaya, hadal buu ku dhiiban karaya, suugaan buu ku dhiiban karaya, qoraal buu ku dhiiban karaya. Dalkan intuu Muuse Bihi yimid waxaad moodaa inaa dastuurkii aan la ixtiraamin. Waxaad moodaa booliiska in loo adeegsanayo dadka shacabiga. Booliisku mushaharkay qaataan shacabiga laga qaadaa. Taliyaha booliisku waxaan ugu baaqaynaa hadduu u adeegayn ummadda reer Soomaaliland ee muwaadiniinta, ee saxaafiyiinta,
ee siyaasiyiinta ee ganacsatada ee shacabiga suuqa jooga xilka u baneeyo yunu noqon u lala dhaca shacabiga taliya booliisku yunu noqon u lala dhaca shacabiga waxaad moodaysaa in booliskeenu noqdeen qaar lagu ulaynayo shacabigii maalin dhaweed waxaa arkayseen xaafladda ay qabsanayeen xildhibaano in la qaraacay la tacadiyey tacadi lagu geystay la handaday xafladii lalaalaabay sabab alaalo sabab loogu lalaabana waxa weeye mucaarad baa tihiin goormuu dalkan mucaaradku noqday ceeb goormuu dalkan noqday ray kala duwanaasho ceeb madaxweyne muddada yara kugu hadhay xukunkaaga ceebba ku sugutiin dadkana xarigay ka daa waa mahadsantihin.